marka waxyaabaha ardayga laga rabo inuu ku xusho kuliyadda waxaa ka mid ah markaan si kooban soo sheegno ardayga waxaa laga rabaa inuu kuliyaddu baran doono uu ku xusho. jaamacadahana waxay leeyihiin kuliyada kala duwan bay leeyihiin. kuliyadda beeraha dadka aada dhaqaalaha bulshadu waa meesha ay ka kobocdo waana meesha ay ka dhiman karto. injineerka ma la rabo kaliya inuu ahaado nin oo farsamayaqaan ah laakiin inuu business minded ahaado. muhiimad weyn ayay Soomaaliya iyo adiga naftaada bulshada u leedahay. xanuuno badan oo dalkeena ka jira awgeed barashada caafimaadka runtii muhiim weyn ayay noo tahay. xooluhu waa laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaaliya. mid yihiin computer science, information technology iyo computer engineering. dhaqaalaha iyo ganacsiga dadkeena Soomaaliyeed waxaa muuqata inay si gaar ah ugu baahan yihiin. marka ardayga waqti ka khasaaro ma wanaagsana, inuu wareero ma wanaagsana, inuu dib u noqdo ma wanaagsana. marka hore meesha la gelayo waa in toos loo fakeraa. bismillaahi raxmaani raxiim. dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalka ku nool marka ay dugsiga sare dhameeyaan qaar badan waxay aadaan shaqo oo ay toos u aadaan, qaar kalena waxay jeclaystaan in waxbarashadooda ay sii wataan. waa kuwaas raba inay waxbarashada sii wata kuwa jaamacadaha aada. jaamacadahana waxay leeyihiin kuliyada kala duwan bay leeyihiin. kuliyadda beeraha dadka aada dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa la sheegayaa inay ku yar yihiin dadka aada. waxaana ugu weyn oo sababta ay tahay iyadoo laga soo fogaaday goobtii beeraha ay ka jireen oo dadku ay ku mashquuli lahaayeen in laga soo fogaaday. beeraha sidoodaba aqoon ahaan waxaa lagu bartaa wax ka ballaaran kuliyadaha kale wax lagu barto. مثلا أنا waxaan qaadanaynay 2 sano u horeysa waxa la baranayay maadooyinka asaasiga ah oo sida biologiyada oo kale, biology oo kale, maxaan ku radaa physics-ka, maths-ka, chemistry-ga, kuwaas ayaa la baranayay oo laba maado mataqaana laga qaadanayo, mid koobaad iyo mid labaad laga qaadanayo. 2 sano u dambeysana waxaanu xoog saarinay maadooyinka farsamada sida kuwa maxaan ku radaa hydrology-ga, hydraulic-da, maxaan ku dhahdaa entomology-ga ama cayayaanka lagu baranayo, plant pathology, waxaan baranaynay agronomy, waxaan baranaynay breeding aan baranaynay. waxaa kaloo iyadana la qaadanayay culunta kaleeto oo iyagana beeraha marka la ballaariyo waxaa ku jira xanaanada xoolaha ku jira. marka waxaan qaadanaynay physiology-ga, waxaan qaadanaynay xayawaanka iyo nafaqeyntooda. waxaan qaadanaynaa oo kaleeto waxa ka soo go'a oo ka soo baxa beeraha ka soo baxa sidii loo bedeli lahaa. marka waxaan qaadanaynay waxa la yiraahdo agricultural industry, waxa la yiraahdo qaadanaynay oo processing ay soo galaya. waxaan qaadanaynay maadaama aan ku shaqeynayno qalab aan ku shaqeynayno beeraha inaan naqaano qalabkaas aan adeegsanayno laftirkiisa. marka waxa jira agricultural mechanics aan qaadanaynay. waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka qofka la diyaar gareynayo in loo diyaar gareeyo beertiisa inuu ka adkaado waxaasoo dhan uu ku hayn karo. xagga takhasuska hadhowti marka la yidhaahdana qofku wuxuu kala dooran karaa maadooyinka soo qaato dhan ayuu mid ka qaadan karaa. dadka qaar baa entomologistayaal noqday oo agricultural entomology aaday, qaar baa pathology aaday, qaar baa aaday agricultural mechanics ka aaday, qaar baa waxay aadeen maxaan ku radaa agricultural economics aaday, qaar baa waxay aadeen plant breeding toos u aaday breeders noqday, qaar baa waxay aadeen maxaan ku dhahdaa entomology-ga aaday. qaybahaasaa loo kala baxay. marka waxay ahayd wax aad u ballaaran oo cilmi kasta uu soo gelayo hadhowtan takhasus kala duwan aad ku qaadan karteen. beeraha qofka baranaya waxaa loogu talagalay inuu noqdo qof beertiisa ka shaqaysan kara oo cilmi ahaan ku dabaqa baahidiisaas dhaqaale ku dabaqa maartay. marka inuu qofka heli karo dhul, inuu heli karo dhulkaasna markaas uu maxaan ku radaa maalgelintii loo baahnaan uu heli karo, kadibna cilmigiisaas uu ku anfaco isagoo noloshiisa ku dhisaya maartay. waxaa dhalinyarada maanta jirta marka loo baahan yahay in ay ku talagalaan
in duruufahan adag ay ku dhex shaqeynayaan marka ay isku habeeyaan hadday rabaan inay beerta kusii jiraan. waxaad ogtihiin hadda greenhouse tiro badan inay jiraan oo qaar badan ay ku aflaxeen, dad badanna ay la kufeen oo la kaceen, laakiinse waa wax iyagana lagu dhaqaaqi karo, la samayn karo. qofkii aan awoodi kara inuu gobolladii ku noqdo, dib ugu noqdo, waa meel uu tegi karo oo wax ka soo saari karo. waxna maxaan ku rahdaa dadka magaalooyinka jooga maanta waa ilbaxeen, waxay aad ugu baahan yihiin khudaar, bay aad ugu baahan yihiin. marka khudaarta baahideeda waa ay badato, waa meel aad wax looga soo saari karo. haddii aad miyiga ku noqon kartid oo tuulooyinka aad aadi kartid, aad ka soo saari kartid. haddii aad magaalada joogto, magaalada laftirkeedana farsamadii waa ay isbedeshay oo laftirkeeda wax lagu soo saari kara maartay. innaga nolosheena Soomaaliya markaad fiirso, dhaqaalaheena wuxuu ku dhisan yahay xoolaha iyo beeraha. haddaadan helin dad xoolaha cilmi ahaan barta ama beeraha cilmi ahaan barta, waxaan ka gaabinaynaa marka in aanu cunno ahaan dalkeena isku filaano, in aanu maxaan ku rahdaa marka aanu raashinkeena iyo cunisteena iyo aan ka adkaano, dhaqaalaheena waxyaabaha la bedelayo oo warshadaha u baahan ama maxaan ku rahdaa inaan u dhaqaaqno. qaarkood dalagyada qaarkood waa dalagyo aan iibin karno, dibadda u diri karno oo aan lacag adag kusoo gadan karno. aadaa marka loogu baahan yahay inaanu ka fakarno mustaqbalka horumarinta beeraheena. taasina waxay ku xiran tahay dadka maanta dhalinyarada sidaan ugu diyaarino inay qayb ka noqdaan aqoontaas helideeda iyo xirfadlayaashii abuurmi lahaa. marka la leeyahay engineeringka waa majaal aad u weyn waaye, waa weyn yahay engineeringka. marka u horeysa ardayga rabo inuu engineering aado waa inuu is ogaado asiga waxa uu ku fiican yahay, sababtoo ah engineeringka waa waxa practicalka ah ka dhigayo xisaabtii la soo bartay, science-kii la soo bartay, chemistry-ga soo baratay, intaas oo la isku daray oo marka hore ahaa theory ku ahaa, sida practic ugu dhigi lahayd oo adduunka loogu manfaacsan lahaa waaye engineeringka. marka engineeringka marka engineer dhaheen annaka Soomaalida badana guri dhisme iyo waxaasaa maskaxda kusoo dhacay, laakiin engineering iyo waxaa jirto profession kaloo la yidhaahdo architecture-ka iyo engineeringka waa laba mahno oo isku saloogan oo isku tidcan. waxay iskugu tidcan yihiin si cilmiyeysan. engineeringka waa science-kii iyo mathematics-kii oo dabaqayo, halka uu architecture-kana ka yahay quruxdii iyo isticmaalkii iyo qiimihii iyo waxa u yeelayo, waxa qiimaha u yeelayo ayuu ka fikiraa architecture-ka. dabcan waxyaabaha oo wadamada ay ku kala horumareen waxaa weeye assetka la haysto waaye. assetkana waxa environment-ga sameeyo oo assetka ah waxaa waaye engineerka iyo architect-ka waaye. labadooda oo wada shaqeeyay ayaa waxay abuuraan environment cusub oo qiimo u yeelayo magaalada, qiimo u yeelayo nolosha oo magaalada lagu dhex nool yahay. aan gooni usoo qaadno engineeringka wuxuu u kala baxaa branchyaal badan oo baxaa. waxaa engineerka oo civil engineer la dhahaa, waxaa jiro structural engineer, civilka hoos yimaadaa. waxaa jiro topographical engineering jirto oo ayadana waxay cabir ku saabsan magaaleynta urbanistiga sameyso. waxaa jiro electrical engineer jiro, waxaa jiro electronic engineer jiro. haddana cilmiga maalin kasta wuu sii baxaa ilaa iyo hadda waxaa jiro wax la yidhahdo micro engineering waxyaabaha yariska oo daraadka iyo ka shaqeeya. waxaa jiro spatial engineering, waxaa jiro aeronautical engineering. waxaas dhan waxaa waaye engineeringkaas oo ka shaqeynayaan wax allaale iyo wixii bini'aadamka ay adeegsan lahaayeen ama manaafacsan lahaayeen ayuu ka shaqeeya. dabcan ninka engineerka ah wuxuu samayn karaa jaanis ah inuu weligiis ku jiro cilmiga dhexdiisa oo ahaado nin consultant oo design-ka ninka sameynaya noqdo, ninkii oo supervision-ka sameynaya noqdo, ama wuxuu noqon karaa ninkii dhisaya oo ah contractor inuu toos ka noqdo oo asiga wixii la dhisayay habkii uu ku dhisi lahay farsamadeeda inuu u leexdo. nina wuu dhisaa, wuu qabana, nina wuu soo design karaya. marka
injineerka labadaas jaanis haysataa. Injineerka ma la raba keliya inuu ahaado nin oo farsamayaqaan ah, laakiin inuu business minded ahaado. Qofka markuu business minded yahay, professionkiisa wuxuu ugu mardhalinayaa ha ahaato waxqabad iyo dhaqaale labadaba. mawduuca maanta aan rabno inaan soo hadal qaadno waa dhaqaalaha iyo ganacsiga muhiimadda uu bulshada u leeyahay. aad iyo aad waxaa muhiim u ah weligeedna ahaydba arrimaha dhaqaalaha la xiriira in xoog gaar la saaro, si gaarna loo barto, lana cilmiyeeyo, oo ayna noqonin keliya qaabkii kudayga ahaa oo aanan ku dhisnayn culumta casriga ah. dhaqaalaha bulshadu waa meesha ay ka kobocdo, waana meesha ay ka dhiman karto. marka ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo, laakiin baahi gaara oo weyn ayaa waxaa muuqata in dadkeena ay u qabaan inay dhaqaalo abuurtaan, gaar ahaan dhallinyarada. faa'iidooyinka oo ku jira waxaa ka mid ah qofka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo dhinacyadaas sida gaarka u barto, sida fiican u barta shaqooyinka suuqa, in uunan keliya ku xirnayn inuu shaqo helo oo uu shaqaalo noqdo keliya, laakiin ay u sahlan tahay inuu isagii laftigiis shaqo abuuro noqdo, bulshadii uu caawiyo, shaqaale uu qaato, ama qaraabadiisa ahaado, ama kuwa ka fog ha ahaadaan, ama wadamo kale inuu kasoo ijaarto dad kaloo shaqaale ah. fursadaha shaqo abuurka qofka uu samayn karo oo naftiisa uu samayn karo, isagana uu abuuri karo kuwa xad leh ma aha. waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo ay ka anfacayso waxaa ka mid ah qofka dhaqaalaha markuu barto, horta naftiisa wuxuu ku bilaabayaa inuu is ururiyo wixiisii, hadday yar yihiinna yaraysto, haddii ay u badan yihiinna si fiican uu u maareeyo. marka shakhsiyan marka la eego qofka isagaa horta isagii iyo reerkiisii iyo noloshiisii inay kobocdo, kadibna in uu ballaariyo oo dad kale uu anfaco oo tiro badan ayaa u suurowda, waayo wuxuu yaqaanaa asaasiyaadkii dhaqaalaha. waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah marka qofku marka isagu sidaa uu u koro oo shakhsiyan uu isku filnaado isagii reerkiisii, mar waliba ama dhaqaalo baro ama qayb kala baro, waxyaabaha aad ku xisaabtamaysid waxaa ka mid ah inaad bulshada wax ku celisid oo dee aadan ilaabin meeshii aad ka timid. waxaad ogaanaysaa haddaad inta joogtid, dad baa weli waxay joogaan meesha kan. marka meel walbood joogtid, mar walba inaad hoos u fiirisid oo aad eegtid shalay meesha aad ka timid dadkii inay joogaan, waxna lagu celiyo. siyaabaha ay wax ugu celin karaan marka dadka dhaqaalaha bartay waxaa ka mid ah, shaqo abuurka ka mid ah, inay mashaariic khayri abuuraan baa ka mid ah, maadaama ilaahay subxaana watacaala uu u wasciyey, dadka kalena ay ka duwan yihiin oo iyaga hanti gaar ay haystaan. marka si kooban oo muxuu ahaa guud waxa weeye barashada culumta iyadoo ay wada faa'iido leedahay, laakiin haddana dhaqaalaha iyo ganacsiga dadkeena Soomaaliyeed waxaa muuqata inay si gaar ah ugu baahan yihiin. kobaca magaalooyinka ku socda markaad aragtid in la cilmiyeeyo oo muxuu ahaa aqoon gaar ah loo yeesho oo muxuu ahaa wixii lagu saleeyo culumta casriga aad iyo aad loo baahan yahay. haddii kale waxaa dhacaysa qofkii inuu wax sameeyo kor ay u kacaan, maadaama cilmi ayna ku dhisnaynna durbaba ay hoos yimaadaan, sidaa darteedna isku dayooyinkii iyo horumaradii laga rabay inaan la gaari karin. xirfadaha uu ku baranayo qaybta dhaqaalaha iyo ganacsiga meelaha uga faa'iideysan kara waxaa ka mid ah inuu ka shaqayn karo hay'adaha waaweyn sida bangiyada, shirkadaha waaweyn. qofka businesska barta kuma xirna warshad gaar ah, masalan marketing uu noqon karaa, finance uu noqon karaa, operations ku ka qayb qaadan karaa. maadaama businesska lagu barto xirfado aad iyo aad u kala duwan, qofka wuxuu leeyahay baalal aad iyo aad u badan oo uu ku duuli karo, marba dhinac uu ku dayi karo. taasna waxay siinaysaa awood dadka kale ayna lahayn, oo ardaydii kale laga yaabo inay meelaha kale ka soo barteen oo sida gaarka ugu soo taqasay meelaha gaarka, isagoo fursado iyaga aynan haysanin inuu haysto, hadba meelna uu dhaqaaqi karo. horta barashada caafimaadka waxay ka mid tahay waxyaabaha la barto kuwa ugu qiimaha badan marka laga soo tago caafimaadka, marka laga soo tago diinta. barashada diinta cilmul abdaan iyo cilmul adyaan ayaa lahaa. marka ardayga haddii uu ku fiican yahay maadooyinka scientifica sida biology, chemistry, physics, xisaabaadka hadduu ku fiican yahay, caafimaadkan uu jecel yahay inuu barto, runtii waa wax aad muhiim ah waaye. si guud bani aadamka u fiican, si gaar ahaan anaga bulshadeena, bulshada Soomaaliya ku nool, waayo waxaan nahay bulshada ugu badan dhinaca dhimashada markay noqoto caruurta, dhimashada maaragta hooyada iyo dhalaanka, xanuuno badan oo dalkeena ka jira awgeed. barashada caafimaadka runtii muhiim weyn ayay noo tahay. marka qofka oo caafimaadka uu baranayo qeybo kala duwan ay u kala baxaan. waxaa jirto caafimaadka qeybta medicineka iyo qalliinka ama daaweynta iyo qalliinka. waxaa kaloo la socdo qeybo kale oo ka duwan sida kalkaaliyaasha, umursooyinka,
qaybta oo shaybaarka, qaybta farmasiga, qaybo kala duwan ayuu leeyahay caafimaadka. Technicianada raajada, dhakhaatiirta ilkaha, dhammaantood fildii kala duwan waaye. hadafkoodana wuxuu yahay in caafimaadka qofka inay ka shaqeeyaan. runtii faa'iidooyin badan ayuu leeyahay barashada qofka markii uu medicine ka dhameeyo intuu dhiganayo horta ku arkayaa wuxuu jecel yahay. markuu ku takhasuso wuxuu rabana fursado badan wuxuu heli karaa inuu si gaar u shaqeysto, isbitaalada dowladda inuu ka shaqeeyo, isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu ka shaqeeyo. dad qaarkood waxay jecel yihiin dhinaca cilmi baarista inay aadaan, dad waxay jecel yihiin academic inay noqdaan, inay wax dhigaan ay jecel yihiin. dadka qaar waxay jecel yihiin inay hay-adaha u shaqeeyaan. marka isagaa qeybo kala duwan u kala baxayo, fursado badanna runtii waa leeyahay. marka dhalinyarada rabta caafimaadka dhan barto ku dhiirigelinayaa. baahi badan ayaa jirto, waana wax loo baahan yahay in caafimaadka dadka kor loo qaado. sida يعني ardayga ka soo baxaya dugsiga sare uu yani ugu soo biiri karo takhasusada ay kamid yihiin computer science, information technology iyo computer engineering. waxa weeyaan sida soo socota. waxaan naqaanaa marka aan dhiganayno dugsi sare inaan soo qaadano mawaadooyin cilmi ay kamid yihiin physics, chemistry, biology iyo xisaab. marka la isku dubo guud ahaan waa general science waaye. marka science-kaas waxaa noqonayo science-ka guud ee u baahnaanayay in ardayga uu ku takhasuso waxyiisa kala duwan, asaga oo u bedelaya marna information technology, marna u bedelaya computer science, marna u bedelanaya computer engineering. waxaa la dhahaa science-ka aan soo qaadanay secondary ku soo qaadanay markii la keeno jaamacadaha inuu noqonayo applied science. fa haddii uu noqdo applied science waa technology oo fududeynaya nolosha bini'aadamka meelihiisa kala duwan. technology marka wuxuu micno sameynayaa marka lagu apply gareeyo businesska ama nolosha bini'aadamka ama nooc walba leh shirkadaha iyo adduunyada ku wada shaqeeyaan. markii aan soo dhiganay dugsi sare oo aan soo qaadanay 4 maadooda cilmiga ah, waan isku darayaa. markaas wuxuu noqonayaa science-kii in laga faa'iideysto isagoo engineering application ah, isagoo information application iyo isagoo computer science ah. saas marka waxay noqonaysaa in ardaygii uu u aado backgroundkiisa dugsi sare isagoo fiirinaya ama takhasuskiisa isagoo fiirinaya oo uu ku fiicnaa maadooyinkaas inuu aado IT, because wuxuu jecel yahay inuu ku takhasuso dhinaca programmingka, dhinaca database-ka iyo networking-ka iyo yani mas-uuliyadaha guud ee maamulka iyo maareynta kambaniyyaasha. hadduu ku fiicnaa dhinaca xisaabaadka iyo physics-kana wuxuu automatic hore kaga biiraya computer science oo noqonaya in uu la tacaamulo samaynta iyo horumarinta kombiyuutarada iyo programyadooda iyo xisaabaadka lagu dejiyo horumarinta programmadooda ay ka mid ka yihiin sida loo sameeyo computationska ama programmada oo loo yaqaano theory of computation oo noqonaya hadhow toole data structure-ka arkayno, algorithms-ka arkayno oo haddana isu bedelaya advanced computing wax la yidhahdo oo noqonaya in qofku markaas uu noqdo qof la jaan qaadi kara horumarka hardware-ka iyo software-ka uu leeyahay. ardaygii ku fiicnaa dhinaca chemistry-ga ama ku fiicnaa xisaabaadkan wuxuu aadi karaa computer engineering oo u noqonaya applied science-kiisi inuu noqdo computer engineering oo u suuro gelinaya hadhow toole in uu ku furfuro samaynta memoryyaasha, device-yada waxaan loo yaqaana IoT devices oo ah hadda casriga ugu dambeeyey oo device-yada yani microprocessorada ama waxaan loo yaqaano CPU-ga uu yani u fududeeyay bini'aadamka in ayaga oo kala fog, iyaga oo isku xiran, iyaga oo wada joogo ay noloshoodii yani ku isticmaali karayaan. waxaa jira fursado fara badan oo aad iyo aad yani u dedejinaya ardayga ama jeclaysiinaya yani takhasuskiisa maalinta uu si professionally ah, academically ah ama asagoo cilmigiisa bartay markuu qalin jabiyo uu noqonayo inuu ku shaqayn karayo in qaab shirkadeed, inuu ku shaqayn karayo qaab oo public ama private, qayb waxaan loo yaqaano yani shirkadahan gaarka loo leeyahay, ama uu ku shaqayn karayo inuu noqdo qof oo asaga mas-uul iska ah yani oo loo yaqaano boss of his own oo uu lahaanayo consultant xafiis uu furanayo oo magaalada uu ka xalinayo mashaakilaadka takhasuskiiska ah ee ay u baahan yihiin bini'aadamyada ama waxyaalaha loo yaqaano corporate organizationada kala duwan ay u baahan yihiin. haddii aan ku dhinaca IT-da waa field ballaaran oo ka dhigan yani in bini'aadamku uu fahmi karinba technology-ga ilaa in lagu apply gareeyo yani noloshooda. maalin kastaan ku raacana raashinka dad waxaa u kariya robotic, maalin kasta ayaan baabuur raacnaa, baabuurka waxaa wada robotic,
maalin kasta ayaan jaranjaro ka deganaa jaranjarada waxay kaga deganaysaa robotic maalin kasta ayaan qubaysanaa biyaha waxaa noo kululay ama noo qaboojiye ama noo firi dhammaantood waxaa weeyaan yani mashiino kala duwan fa amuurahaasoo dhan markaa fiirsaan iyo isku qabashadooda guud dhinaca softwareka oo software engineer noqonayso ama sista noocyada kala duwan ee la yiraahdo taxliilinta iyo furfurista information systemyada oo ay kamid yihiin analysiskooda iyo designkooda waxa uu noqonaya qofku inuu hadhowto noqdo engineer ama uu noqdo architecture ama uu noqdo yani qof oo technical advisor ama technical director oo yani qaata salariga ugu attractive garaysan competitive ahaan marka loo fiirsho waqtiga hadda lagu jiro markaas wuxuu noqonayaa inuu ku shaqeyn karo dhinaca programmingka dhinaca databaseka dhinaca networkingka dhinaca yani internet securityga ama si kale u dhaho networkingka oo dhan securityskiisa oo dhan isku qaban karaya hadduu yahay computer oo corporate level iyo hadduu yahay computer oo hoose hadduu yahay xanaanada xooluhu annaga xanaanada xoolaha keliya aan qaadanaa laakiin waxaa ku jirta daawada iyo xanaanada xoolaha waa laba waaya qaarna waxaa waaye waa macnaha cudurrada xoolaha ayay ilaaliyaan qaarna dhaqitaanka kaleeto iyo daryeelka kaleeto iyo nafaqasiintooda iyo nafaqayntooda ayay ku shaqo leeyihiin marka waxaa jira qaybta xanaanada xoolahoo marna raaci karta beeraha marna inta badanna raacda muxuu ahaa wadamo badanna raacda qaybta muxuu ahay kuliyadahan usually waxaa lagu magacaaba kuliyada intooda badan kuliyadda daawada iyo xanaanada xoolaha waas waafaqsiinayeen labada waa mataqaanaa laba isku jira waaye muxuu ahaa kuliyadood inta badanna labada sano basiga way wada qaataan inta kalena way kala baxaano aan waxay aadaan xagga iyo muxuu ahay xanaanada xoolaha oo ah sida dalaga muxuu ahay loo beero dalaga mataqaanaa xoolo oo cunaan muxuu ahaa loo diyaarin lahaa amba dhul ha laga diyaariyo amba warshada ha laga diyaariyo si dalaga loo diyaari lahaa sida loo dhaqo beer xoolaad amba beer digaag ha ahaato amba beer lo caana leh ha ahaato amba ha ahaato lo hilib amba dadka qaarkiis waxay ku daraan xataa muxuu ahay malayga waa la abuuraa sida nafti wadamo badan oo aan lahayn bad aan lahayn webi aan lahayn malayga waa la abuuraa oo mataqaana waa la koriyaa marka labadaa qayb ayay u kala qaybsan tahay caam ahaan adduunka markaan usoo noqono Soomaaliya xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya dadka ugu badan ee Soomaaliyeed waxaa shaqo siiyo muxuu ahaay toy qaybta xoolaha ayaa shaqo siisa inta qofooda hadda inay amba geel dhaqdaan amba loo dhaqdaan amba ari dhaqdaan inta qof mataqaanaa baadiyaha jooga ku mashquulsan iyo dad badan oo hadda xaafadaha qaarkood magaalada Muqdisho dad badan oo leeyahay ayaa jira waxa uu bartay amba ha barto qaybta daryeelka xoolaha amba ha barto qaybta caafimaadka intuba waa lacag socota dhalinyarada marka sabab waxaan yiraahdaa warta inta isku darsantiin laba saddex mataqaanaa saddex kun afar kun inta la isku darsado baabuur nooha qaat ama baabuur 4x4 inta qaadateen nooha dhaxdiisa frigeer gasho daawadii kuugu jirtaa macnaha maxaa yiraahdaa microscope gasho inaad mataqaana dadka analysis aad samayn karto daawadii mataqaana oo dootaa mataqaana neefka cudurka warta inaad u duri karto dadkuna lacag diyaar leeyihiin marka ma qof veterinary shaqa ma weyn karo laakiin nasiib darrada waaye qofku veterinary xamar shaqan ka raadiyaa xamar xoolo ma joogo xamar xoolo ma joogaan oo baadiyaha iyo degmooyinka dalka jiraan marka sidaa la socoto adduunka xanaanada xoolaha khaasatan daawada xoolaha veterinary-ga iyo medicine-ku sida wax loo wada bartaa mana kala mushaar yara marka la yiraahdo inka marka la yiraahdo ayagoo wada private ku wada shaqeeyo ayay kala mushaar yareen cilmiga warshadaha sax xasuusataan Yurub 1770 ayaa waxaa ka bilowday industrial revolution waa la yaqaan wixii ka horeeyay waxa xaarka ay dhex fadhiyeen waa dad aad u liitay ah Yurub islaamka ka qaadan jireen cilmiga aqoonta mar kastaba laakiin markii ugu horeeyay oo la soo saaray dhuxul mishiin ku shaqeynayo waa marka horumarkooda ka bilowday meeshaas horumarkooda markii energy-ga dhuxusha ay u bedeleen combustion tuu sameeyo in wax wareegta lug wareeganaysa ay soo baxday
horumarka yurub markaas waa markay gaartay warshaday ku gaareen warshadahaas marba heeray soo mareen markii dambe waxay isku dayeen in la helo shidaalkay heleen marka waxaan leenahay ardada aan xooga ku saarayaa muhiimad weyn ayay Soomaaliya iyo adiga naftaada warshadaha u leedahay hadda waxaan bilaabanay warshado digaaga sameeya waxaan bilaabanay kuwa caanaha sameeya waxaan bilaabanay kuwa qudaarta sameeya intaasoo dhan waxay u baahan yihiin aqoon waxyaabaha ardayga laga rabo inuu ku xusho kuliyadda waxaa ka mid ah markaan si kooban soo sheegno ardayga waxaa laga rabaa inuu kuliyaddu baran doono uu ku xusho ma tahay kuliyad uu jecel yahay ma yahay cilmi uu rabo inuu barto uu jecel yahay ma yahay haddii waxaad rabin aad baratid oo tiraad keliya maaragtay saas lacagaa lagu helaa ama kana lagu helaa keliya hadhow qofkii waxaa jirta inuu u dhadhami weyso wixii uu rabi tii socon kari waayo marka waxaad rabtid ma yahay kuliyaddaas oo dan kaa haysood jeceshahay waxa in shaqada xataa beri qof markuu tago qof markuu shaqada shaqaynayo inuu waxaa wanaagsan shaqada uu jecel yahay uu qabanayo qofka shaqada uu qabanayo hadduu jecel yahay muddo badan waa joogaya xataa haddii markaa lacagta ku yaraato waa joogaya hadday badanta waa joogaya misbedelaya sabab meel uu rabo inuu wax ka qabto ama uu jecel yahay waayo marka qofku lider inuu barto waa inuu arto tahay waxyaabaha wax uu jecel yahay inuu barto waa inay noqotaa marka koowaad marka labaad waa inay noqotaa wax uu ka bixi karo awood u leeyahay jeclaha keliya ma shaqaynayso waxaa jira wax aad jeceshahay oo aadan ka bixi karin marka waxaas waa jeclaha keliya ma ku shaqayn karto waa inay noqotaa waxaad ka bixi karto haddaan maalan tusaale keeno hadday maadada tahay maado science ah oodan science ku fiicneen science ma ku fiicni maadadaasna waa jecelahay wax ma suurtagayso waxa ma ku tarayso maalan maadadaas waxay u baahan tahay ama ku xiran meelaha qaar ka soo gelaya inuu qofka xisaabaad ama xisaab wax ka yaqaano xisaabtana ma jecelid bana isku fiicnidin dugsiga sarena darajo fiican kama keenin ama ma keeni jirin maadadaas haddii marka meesha xisaab ku leedahay waxaa roon inaad ka fiirisid oo doorashadaada ka fiirsatid marka qofka marka koowaad waa inuu wuxuu jecel yahay qaataa marka labaadna waa inuu qaataa wax uu ka bixi karo oo aqoonteeda leeyahay marka qaar waxaa laga yaabaa hadda kulley ma jirta ila tahay laakiin weli waxaa jiri jirta luqadda wax lagu barto oo kale meelaha hadday luqado kala duwan jiraan luqadda wax ku baranaysa ma tahay luqadda wax ku baran lahayd oo adig kugu fiican ma tahay oo aad wax ku baran kartid tusaale ahaan waxaan garanaya dad maalan markaan joognay muxuu ahaa lafoole waa tusaalaha ugu cajiibsan waaye arday ka soo baxday muxuu ahaa dugsiyo carabi ah oo weliba qeybta muxuu adab ka soo baxday lafoole soo galay waxay doorteen science waxay doorteen chemistry marka hore asaga arday science maaha isaga waa arts luqadda lagu baranayo waa luqad kale labadii waa ka hortagay waxaan garanayaa marka inta badan markay joogeen 6 bilood waa ka bedesheen maadooyinka dib ay u noqdeen marka horena waxaa laga yaabaa in haddii loo sheego ay diidi lahaayeen runtii laakiin badanaa waa ka noqdeen marka ardaygana waqti ka khasaara ma wanaagsana inuu wareero ma wanaagsana inuu dib u noqdo ma wanaagsana marka hore meesha la gelaya waa in toos loo fekeraa marka sida ku habboon waxay noqon lahayd in la talin ay jirto qor lala taliyo qofka la yidhaahdo maadooyinkiisa la fiiriyo aqoontiisa la fiiriyo takhasuskiisa waxuu soo bartay la fiiriyo muxuu ahaa awooddiisa uu leeyahay maadooyinka la fiiriyo dugsiga sare wuxuu kasoo maray la fiiriyo rabitaankiisa qofna ma garan karto saasaa garan kara markaas lala taliyo kanaa baran kartaa kan ma baran karti la yidhaahdo saasay runtu ku habboon tahay haddii marka la waayo ardayga waa inuu ogaadaa xilkaas oo dhan asagu saaraya marka ardayga waa inuu ogaadaa xilkaas oo dhan asagu saaraya asaga waa inuu ka fikiraa wixii uu baran lahaa